Hatan kala shaza wadagnu go an kenana midaino khilafat kiyo kala godonka khilafat ko shadaa ka taagan albay nu ka gaadilayne radio daljir ee magaalada abud waaqid ko naga dhageysanaya barnaamijkeena garasho wadaag barnaamijkeena oo ah in galabta dhageysataan ayaan caawa idin soo deyneyna waxaana barnaamijkeena ku qaada dhigi doona qaybo muhiim ah oo ay ka mid tahay sheekadii geedi iyo gubaad iyo qaybta dhexe oo aan ku wareysan doono Suleyman Cabdullaahi Xasan xukaya joogtada ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta galmudug qaybta dambe dhageystayaasha waxaan u fasixi doonaa qadka taleefanka iyagoo naga soo wici kara taleefanka lambarkiisu yahay 4586526 barnaamijkan waxaa isku soo dubariday Miir Mubashir waxaana gacan ka geystay Cabaas Qaasim iyo Cabdirashiid Maxamuud waa mar kale iyo barnaamijkeenii garasho wadaag deegaankan la gubin dirtiisi dadyoho aan garashada wadaagno dadyoho aan garashada wadaagno dadyoho aan garashada wadaagno dadyoho aan garashada wadaagno mar kale ku soo dhawaada garasho wadaag markana waxaan idinku ama dhageysan doontaan sheekadii geedi iyo gubaad oo inoo jili doonaan Xaliima Jaamac, Burhaan iyo Baashi sheekada toddobaadkan iyo mowduucna dhanba wuxuu ku saabsan yahay kaabayaasha nabadda waxaana si faahfaahsan arintaas uga doodi doonaa xukaya joogtada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug waana barnaamij faham fiican aan ka heli doono markaan dhageysano ku soo dhawaada sheekadii geedi iyo gubaad taxanaha 13aad bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal marka hore waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad kulankan muhiimka ah ugu soo qayb gasheen oo aad casumaadeeda iga aqbasheen ku soo dhawaada xarunta maamulka degmada ugu horeyntii waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran ugu soo jeediyo geedi iyo gubaad oo isku xilqaamay inay abuuraan guddi ay u dhan yihiin nabadoonnada degmadeenna intiina badan horey ayaa si gooni gooni ah isku aragnay anigoo idiin sheegay sida aan ugu faraxsanahay hindisiyaasha wax ku oolka ah iyo howlaha wanaagsan ee aad bulshada u haysaan haddaba maxaan idinkugu yeeray oo aan halkan iskuukin keenay haddii aan su-aashaas ka jawaabo waxaan arkay muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay si guud ahaaneed wax u wada qabsato kadib markii aan muddo badan ka fikirayay sidii khilaafaadka wadahadal lagu xalin lahaa si ay bulshadu nabad ugu wada noolaato oo ay saameynta isbeddelka cimilada wax looga qabto aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala hadlayo habkii ama qaabkii aan arrinkaas ku meel marin lahayn qaabkaas oo aan anigu ku magacaabay kaabayaasha nabadda kaabayaasha nabadda miyaa tiri mudane guddoomiye walaal anigu waxaan garanayaa kaabayaal badan sida kaabayaasha gaadiidka iyo kaabayaasha daryeelka caafimaadka laakiin weligay ma maqal kaabayaasha nabadda nabaddu ma waxay leedahay kaabayaal bal inoo faahfaahi khayr allah ku siiya waa su-aal wanaagsan walaal taas oo aan filayo in qaar badan oo idin ka mid ah ay sii weydiinayaan wuxuu walaalkeen cusmaan ka dhawaajiyey waa kaabayaasha nidaamka dowliga ah sida kaabayaasha siyaasadda
dhaqaalaha iyo farsamada. Waxa kale oo ka mid ah isgaarsiinta iyo tamarta tiknoolajiyadda, nadaafadda, suuqa, maaliyadda iyo kaabayaasha tamarta. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxaa waajib ku ah ilaalinta kaabayaashaas, maadaama ay yihiin tiirar aasaas u ah qaab dhismeedka dowliga ah ee lagu ilaalinayo maamul wanaagga iyo adeegyada hufan. Idinkoo hadalladaas aan soo sheegay ka tusaale qaadanaya, ma jiraa qof inoo sheegi kara kaabayaasha nabadda ee aan u baahanna. Waa fikir wanaagsan walaal gudoomiye. Anigu waxaan u malaynayaa inaan fahmay ulajeedada halkan isugu kaaya keentay oo aad shirkan inoogu qabatay. Haddii aan su-aashaada ku soo noqdo, fakarkayga waxaa ku soo koobi karaa saddex shay oo ku aadan dhismaha nabadda waarta. Tan ugu horreysa waa deminta colaadda iyo khilaafaadka rabshadaha wato ee soo noqnoqonayo. Booliiska waa inay gutaan waajibaadkooda iyagoo kaashanaya bulshada deegaanka. Tan labaad waa dhexdhexaadinta bulshada iyo xalinta khilaafaadka iyadoo la kaashanayo nidaamka xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Ayay madax dhaqameedka iyo culimmadu waxay ciyaari karaan door muhiim ah si ay isugu soo dhaweeyaan beelaha iyo bulshooyinka kala qaybsan. Laakiin annagu ma lihin tabar aan khilaafka wanaagga ugu bedelno oo aan wax uga qabanno waxyaabaha asalka ah ee khilaafka dhaliya. Taas ayaa waxay ii gudbinaysaa arrinka saddexaad ee aan doonayo inaan ka hadlo. Arrinkaas asal ahaan waa doorka ay dowladdu leedahay ee ku aadan wax qabashada waxyaabaha khilaafka dhaliyo si ay rabshaduhu u noqnoqonin kuwo soo laabta. Saddexdan arrimood waa kuwo isku xiran, sidaa darteed iskaashi waa lagama maarmaan. Waxaan aada u xiiseynayaa inaan maqlo oo aan ka qayb qaato doodaha ku aadan kaabayaasha. Maasha Allah, walaashay Maymuuna waxay iftiimisay qaar ka mid ah kuwa ugu muhiimsan kaabayaasha nabadda. Dadaalkaas aad soo sheegtay waa agabka iyo xirfadaha uu qofku ku biirinayo hababka loo adeegsado shabakadaha iyo geedi socodka lagu raadjoogo. Aniga aragtideeda ku aadan waxyaabahan badan ee iskugu jira, kuwa isha u muuqda oo aan la taabo karo iyo kuwa aan u muuqan dhammaantood waxay ka mid yihiin kaabayaasha nabadda. Maymuun war saxa ayay sheegtay oo waxay tiri dhismaha nabadda waarta. Anigu kaabayaasha nabadda waxaan ula jeedaa kaabayaasha dhismaha iyo joogteynta nabadda. Qodobada saddexda ah ee aad ka dhawaajisay waa qayb muhiim ah oo ka tirsan dhismaha iyo joogteynta nabadda. Deminta colaadda, dhexdhexaadinta iyo wanaag ubadelidda. Laakiin sida ay tahay, waxaan walaashay ku khilaafsanahay fikraddeeda ah in arrinkaasi uu yahay door asal ahaan dowladdu ay leedahay oo ah wax ka qabashada waxyaabaha asal ahaan khilaafka dhaliya si ay rabshaduhu u noqonin kuwo soo laalaabta. Waa dhab qaar badan oo ka mid ah waxyaabaha khilaafaadka dhaliya ee ay yihiin arrinta dowladda quseysa, tusaale ahaan arrimaha lahaanshaha dhuleedka iyo maaraynta kheyraadka. Laakiin in la bedelo dhaqanka argoosiga ku salaysan wuxuu u baahan yahay ka qayb qaadasho bulsho oo qoto dheer, kaas oo aad idinku door weyn ka qaadan kartaan. Sidaa darteed, fikraddeeda ku aadan kaabayaasha nabadda waxaa udubdhexaad u ah in dowladda iyo bulshada aysan kelikeli u geli karin ay iskaashadaan. Sidaa darteed, waxaan u baahannahay inaan aqoonsanno oo aan abaabulno dhammaan wixii awood ah ee gacanta inagu jira si aan u meel marino barnaamijkeenna kaabayaasha nabadda. Aniga maadaama aan ahay gudoomiyihii degmada, si hagar la-aan ah ayaan idinla shaqayn doonaa wax alle iyo wixii dowladda looga baahan yahay oo aan awood u leeyahay. Insha Allah waad iga helaysaan waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dowliga ah ee aan horay usoo sheegay. Waxaa kale oo aan horay u sheegay qaar ka mid ah kaabayaasha bulsho, laakiin xaqiiqdii waxaa jira kaabayaal intaan ka badan oo ay bulshadu awood u leedahay oo ay howlaha noocan ah ku xooji karaan. Tusaale ahaan, ganacsatadu haddii ay iskaashadaan nabadda ayay maal gashan karaan. Macallimiinta iyo culimmada waxay la yimaadaan hab cusub
oo dhanka waxbarashada ku aadan. Su'aasha weyn ee soo jeedinta mudan ayaa waxay tahay sideen u abuurnaa farsamooyin aan hawlaheena kala jaadka ah isku meel ugu jeyn karnaa si aan u xaqiijino oo aan u hubsano in kaabayaasha dhammaantood si wanaagsan loo maareeyey. Gudoomiye Cumarow, haddii aan su'aal ku weydiiyo, ma waxaad ina leedahay waa in dowladda kormeerto oo ay koontaroosho wax alla wixii howl ah oo aan qabanayno? Haddii arrintu sidaas tahay, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in habka noocan ah horay loo tijaabiyey asagoo ku sigtay inuu fashilmo. Maxaa yeelay bulshadu waxay u fahantay inaan nahay dad u adeegaya maslaxadda dowladda. Markay timaado dhexdhexaadinta iyo nabadaynta, sababta ugu weyn oo aan u haysano kalsoonida bulshada waa inaan nahay dad ka madax bannaan faragelinta dowladeed. Gudoomiye, aniga waxaan ku ogahay inaad tahay qof wanaagsan oo isku dayaya inuu isbeddel wanaagsan bulshada u horseedo, laakiin waxaad ogaataa in weli jiraan xisbiyo iyo beel qaar oo aan dowladda kalsooni buuxda ku qabin. Beelaha noocaas ah haddii ayna arkaan inaan adiga kula shaqaynayno, tuhun ayay qaadayaan oo waxaa lumaya kalsoonidii ay nagu qabeen. Walaashay Faaduma, aad ayaad u mahadsan tahay, waxaad ka dhawaajisay arrin muhiima. Waxaan ku xaqiijinayaa in hawshaani aysan noqon doonin mid koox gaara ku danaysato ama ay koontaroosho. Marka aan ka hadlayay isku dubaridka iyo maamulidda kaabayaasha iyo khayraadka, ulajeedadaydu waxay ahayd inuu jiro hab kormeer ah oo habsami u socodka hawsha aan wadno guud sare kala socda ama kor kala socda. Taas micnaheedu ma aha in hawshu wanaagsan aad bulshada u haysiin ay cid hoos imaanayso ama laydinkuwa kontroolayo. Barnaamijkan rag iyo dumar bulshada ka tirsan oo aad idinku kow ka tihiin ayaa waxaan u daadihin doonaa si hufan oo iskaa wax u qabsa ah. Run ahaantii waxay u badan tahay in maamulka degmada uusan qofo kaga jiri doonin dadka barnaamijyada hawshan daadihinaya, maxaa yeelay shaqaalaha degmadu way xadidan yihiin, howl maalmeedkooda ayayba la daala dhacayaan. Waxaan u baahannahay xubno sidiina oo kale bulshada ixtiraam ku leh oo weliba dhexdhexaad ka ah khilaafaadka siyaasadda iyo kala qaybsanaanta beelaha. Haddii dad sidaas ah la helo, waxaan filayaa in doorka kormeeridda iyo isku xirka howlaha guud uu noqon doono mid si dabiica u yimaada. Doorkaas waxaa muhiim u yahay xaqiijinta iyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha bulshada loo qabanayo, iyo ka hortegidda musuqmaasuqa iyo xadgudubyada laga filan karo siyaasiyiinta iyo kuwa qabiilaysiga wax ku raadiya. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale dib iskugu soo laaban doono oo aan arrinkaas si qoto dheer u falaqay doono. Fadlan, waxaan idinka codsanayaa inaad arrinkaas ka sii fikirtaan ilaa intii mar labaad ka kulmayno. Maasha Allah, waa arrin fiican. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan arrinka si iskaa wax u qabsa uga qayb qaato, insha Allah. Sida qaar badan oo idinka mid ah ay ogsoon yihiin, anigu waxaan ku fiicanahay abaabulka isku xirka beelaha iyo siyaasiyiinta kale irdhoobay. Hawshaasna waa mid aan anigu inaan ka shaqeeyo jeclahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago tusaalaha maskaxdeeda ku soo dhacay markii ay walaashay Maymuun ay ka hadashay arrinka ku saabsan debinta colaadaha iyo doorka ay bulshadu leedahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo laga bilaabo maalintii uu walaalkeen Cumar kursiga guddoomiyaha degmada ku fadhiistay, isbeddel wanaagsan ayaa bulshada laga arkay oo uu si fiican waajibaadkiisii u gutay. Sidaa darteed, waxaan arkaa inay hadda jirto fursad lagu samayn karo dadaalada iskaashi oo isku dheelitiraya kuwaasoo bulshada wax loogu qabanayo. Aniga waxaan ahay madaxii bulshada, sidaa darteed mar kasta oo qalalaasoo dhaco annaga ayaa kuwa ugu horreeya ogaada dhibkana wax ka qabta. Mararka qaarkood haddii uu meel magaalada ka fog dhib ka dhaco, waqti badan ayay nagu qaadataa helidda gaadiid aan halkaas ku gaarno. Beri hore mar ay booliisku arrin qalalaasa beeleed xalinayeen, waxaan weydiin jirnay inay odayaal wataan, laakiin inta badan keligood ayaa meelaha ay rabshadaha ka dhacaan aadi jiray.
kadibna xoog ayay adeegsan jireen. Dadkana way garaaci jireen. Run ahaantii sidaa ma aha si xal waara lagu gaari karo. Taas waa mid arrinka sii caakirinaysa. Laakiin hadda arrinku waa maasha allah, booliisku hadda wuu isbedelay. Bilihii u dambeeyey booliisku odayaasha qeybaha kale ee bulshada ayuu wadatashi la yeelanayay si laysla meel dhigo habka ugu wanaagsan ee arrimaha khilaafaadka beelaha loo abaari karo. ilaahay ayaa mahadka leh saddexdii kiis ee qalalaasaha beeleedka ku saabsanaa ay dhacay labadii bilood ee ugu dambeysay. booliiska iyo annaga oo odayaasha dhaqanka ayay inoo yeereen wayna ina geeyeen goobihii uu dhibku ka dhacay. halkii ay xoog isticmaali jireen booliisku waxay noqdeen kuwa suga ammaanka nabadoonnada si ay suurtagal u noqoto in lala hadlo hogaamiyaasha kooxaha dagaalamaya, kadibna loogu qanciyo inay dirirta joojiyaan islamarkaana ay xabad joojinta hirgasho aanu guda galno hannaanka dhexdhexaadinta. taasoo booliisku sumcad wanaagsan ayay usoo jiiday oo waxaa in yar usoo noqday kalsoonidii bulshadu ay booliisku ku qabtay. arrinkaas aan ka soo hadlay waxaan filayaa inuu walaashay faadumo ka qancin doono, walaacii ay dowladda ka qabtayna uu meesha ka saari doono. walaal abshir, aad ayaad u mahadsan tahay. alxamdulilaah, waxaa ii suurto gashay in saraakiisha walaalaha ah ee biliiska degmada ku qanciyo inuu jiro hab ayaga iyo madax dhaqameedka bulshada isku kaashan karaan si dhibaatooyinka bulshada ragaadiyey xal waara loogu helo. walaalayaal, waxaan saraakiisha iyo saaxiibada aan hirshabeelle ku leeyahay ka bartay habka wanaagsan ay u samaysteen booliska bulshada, taas oo ah nidaam ay booliska iyo bulshadu isku kaashadaan si ay uga hortagaan ulana dagaalamaan wax kasta oo bulshada dhib u keenaya sida rabshadaha iyo qalalaasaha ka dhex dhaca beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah. waxay samaysteen nidaam la yiraahdo dhibka ka hortag intuusa dhicin. walaalayaal, taasi waa habka ugu wanaagsan ee lagu hirgelin karo kaabayaasha nabadda. booliisku wuxuu leeyahay dhaqaale loo qoondeeyey, tababaro, qalab uu ku howlgalo, gaadiidyo iyo wixii la mid ah. hogaamiyaasha bulshaduna dadka ayay galaangal u leeyihiin oo ay sharciyad ka haystaan. waxaa kale oo ay hogaamiyaasha dhaqanka leeyihiin xirfad ay u adeegsadaan deminta colaadaha iyo xalinta khilaafaadka. sida uu walaalkay Abshir hore u sheegay, booliiska iyo hogaamiyaasha dhaqanka labaduba awooddooda kali ahaaneed way xaddidan tahay, laakiin haddii ay sameeyaan nidaam iskaashi ah waxay yeelan karaan awood wax ku ool ah. sida horeyba loo yiri, budaqabe iyo biyaqabe way isku baahan yihiin. maasha allah, walaalayaal aad ayaad ugu mahadsan tihiin. waxaan rabaa inaan guddoomiyaheenna si gaara ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan ee uu bulshada u hayo iyo sida uu ugu dadaalayo iskaashiga bulshada ka dhex dhaca oo horseeda isbeddel wax ku ool ah. soomaalida waxay hore u sheegtay mahmaah badan oo ku saabsan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga. mahmaahyadaas waxaa ka mid ah irka wada jir ayay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. waxaan aaminsanahay haddii annaga isku urfiyo oo ah shacab iyo maamul gacmahays haysto inaan wax badan bulshada u qaban karno. horaan waxaa jiri jiray in cabsi badan booliiska laga qabi jiray, taas oo ka dhalatay iskaashi la-aan iyo isfahan darro. laakiin hadda isbeddel wanaagsan ayaa soo ifbaxayo. ilaahay ka sakow, isbeddelkaas waxaa sabab u ah dadaalada wanaagsan ee uu guddoomiye cumar hormuudka ka yahay. waxaan alla uga baryayaa inuu ajar badan ka siiyo. ahay walaashay gubaad waxay sheegtay hadal run ah. iskaashatu ma kufto ayaa hore loo yiri. dadku iskaashi iyo isgarabgal ayay horumar ku gaaraan, oo wax aad loogu farxay in guddoomiye cumar iyo maamulkiisu ay qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo bulshada lagu horumarinayo. sida ay walaashay maymuun hore u sheegtay, annagu haddaan odayaal nahay waxaan dhexdhexaadinaynaa beelaha si ay dagaalka u joojiyaan, laakiin ma lihin dhaqaalihii inoo suurtagelin lahaa inaan si qoto dheer u baarno waxyaabaha qalalaasaha dhaliya marka kadibna aan wax ka qabano dhammaan dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeyo. waxaan markaas isku dayeynaa inaan xiriirada beelaha hagaajino. intaa markaan samaynana xaaladdu intii muddo ah way deganaataa, laakiin gacmo kale ayaa inta badan meesha soo gala oo qasiya lab keena. mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee maantayna hayst waa saameynta isbeddelka cimilada. tusaale ahaan, markii ay abaar dhacdo dadku waxay gelayaan xaalad quusa oo waxay ku dagaalamayaan khayraadkii yaraa ee soo haray. halkan waxaan rabaa inaan geed uga mahadceliyo sidii wanaagsanayd oo inoogu iftiimiyey baahida loo qabo
la qabsashada isbeddelka cimilada si loo yareeyo saameynta ay leedahay. Walaal guddoomiye, waxa aad ka dhawaajisay arrinka la qabsashada, su'aasheedu waxay tahay waa maxay xiriirka u dhexeeya fikraddan iyo kaabayaasha dhaqaalaha? Mahadsanid Adeer Ismaaciil. Haa, geedi iyo gobaad iyo aniga waxaan aad uga hadalnay isbeddelka cimilada. Aniga qof ahaan wax badan ayaan doodaas ka bartay. Dabcan waa arrin aad u culus in laga hadlo saameynta isbeddelka cimilada. Nasiib darro, dadaalada degmadeenna oo keliya kuma filna, waayo sida aanu la wada soconno, isbeddelka cimilada wuxuu siyaabo kala duwan u saameynayaa Soomaaliya oo idil, Geeska Afrika iyo meelo kale oo badan oo dunida ah. Xitaa haddii aanan ka fakarno sida isbeddelka cimilada Soomaaliya wax looga qaban karo, waa in wax badan la qabtaa, ha noqoto heer federaal, heer dowladda dhexe. Aniga waxaan durbadiiba la xiriiray saaxiibadeyda Muqdisho jooga, waxaan ka codsaday in isbeddelka cimilada ku daraan muhiimadda ajendaha dowladda oo ay nidaamiyaan dadaalada heer dowladda dhexe iyo heer dowlad goboleed ee wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada, oo ay isla markaana adkeeyaan hay-adaha dowliga ah si ay u noqdaan kuwa qabta howlaha wax ku oolka ah ee bulshada anfaca. Aniga waxaa kaloon abuurayaa koox u xilsaaran daryeelka deegaanka iyo wacyigelinta bulshada, iyo inaan sameeyo qorshe cilmi baaris ah si loo helo siyaabaha ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo isbeddelka cimilada. Haddii aan dib ugu laabto arrimihii ay Maamuun iyo Adeer Ismaaciil bidaamiyeen, hawshan waxay qayb ahaan ku saabsan tahay in laga hadlo mushkiladaha soo noqnoqda ee sababayaan kheyraadka yaraaday ee uu sababay isbeddelka cimilada. Geedi Adeer, waan hubaa inaad xasuusato oo aad inoo sheegi karto saddex ka mid ah afartii qorshe howleed ee isbabar socday oo la xiriiray isbeddelka cimilada, kuwaas oo aan ka hadalnay subuucii ina dhaafay. Assalaamu calaykum dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka ee sharafta badan. Guddoomiye Adeer, aad ayaad ugu mahadsantahay fursaddan aad ii siisay. Haa, si fiican ayaan u xasuustaa saddexdii qorshe howleed. Kan koowaad, in la raadiyo hab nololeed beddel ah oo ay dadku qutuliyoomkooda daruuriga ah ku raadsadaan. Waa inaan bilownaa cilmi baaris ku aadan sidii loo horumarin lahaa beerashada casriga ah oo beddel u noqota. Kan labaad, in la abuuro barnaamij wacyigelin ah si bulshada loogu baraarujiyo looguna iftiimiyo isku xirnaanta nolosha dadka iyo noolaha kale ee uu Ilaahay dhulkan ku abuuray. Haddii ay dadku taasi fiican u fahmaan, waxaa yaraanaya dhibka ay bini'aadamku deegaanka u geystaan oo ay xaalifintu kow ka tahay. Tan saddexaad, inaan sameyno cilmi baaris maxalli ah oo diiradda saaraysa siyaabaha aanu la qabsan karno una yareyn karno saameynta isbeddelka cimilada. Cilmi baaristaas wixii ka soo baxana waa inaan meel marinaa. Qorshaha waa in lala xiriiraa khubarada deegaanka si ay degmadooda u caawiyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen arrinkaas wadajir uga shaqeyno. Ma ahan baaxadda hawsha ay weyn tahay oo keliya, laakiin waxaad sidoo kale leedahay khibrad badan oo aad bulshada la wadaagi karto. Kuwani dhammaantood waa fikrado wanaagsan, anigu aad ayaa u taageersanahay. Waa inaan ka shaqeynaa sidaan ugu miro dhalinayn hawshan wanaagsan. Maasha Allah, tani waa jawaabtii aan filayay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan si toos ah dhagahaygu u maqlo. Waxaan rajaynayaa inaydan u arkin wax layska yiri, laakiinse waxaa ii muuqata in mustaqbalka dhow, haddii Alla idmo, aynan u baahnaa doonin inaan had iyo jeer ku mashquulno xalinta khilaafaadka. Sababtu waa maxay? Sababtu waa in haddii Alla idmo aan mushkiladaha u wajahno qaab wax dhisaya, inagoo u marayna wadada wadahadalka. Wadahadalka dadka dhex mara sheyga keliya ee ku saabsan kaabayaasha nabadda wuxuu noqon doonaa inuu jiro golo wadahadal oo qabta kulamo joogto ah iyo kuwo la qabto markii ay duruftu kalifto. Dabcan khilaafku wuu jiri doonaa, dabcan dhibaatooyin baa na qabsan doona, laakiinse waxaan ku xallin doonaa qaab wadahadal. Wadahadalka ayaa dhaqan inoo noqon doona. Laakiin su'aasha waxay tahay, sideen halkaas ku gaari karnaa? Si aan su'aashaas uga jawaabo, waa inaan u gudubno qodobka afaraad ee qorshe howleedyada isbabar socda ee ku saabsan kaabayaasha nabadda. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay bogsiinta. Aniga oo soo qaadanaya habkii wanaagsanaa ee geedii u dhigay, waxaan u baahannahay inaan ilaalino oo aan daryeelno
deegaanka uu alla ina siiyey si uu u noqdo midna anfaca oo aan ku noolaano. Waxa kale oo aan u baahannahay inaan helno hab aan ku bogsiino qulubta bulshadeenna si aan u noqonno bini aadam wanaagsan, isu samir badan, jacayl qofo qofka kale. Run ahaantii waa inaan isbeddel keennaa habbeeleedka siyaasaddan ina kala qaybisay. Walaalayaal soomanihin, walaalayaal soomanihin, soomanihin maqluuq alla kuwii ugu sharafta badnaa. Eedda gobaadey, ma inoo faahfaahin kartaa qodobka afaraad ee qorsho hooleedyada isbabar socda ee aan ka soo hadalnay? Wiilkeegii oo allaha ku barakeeyo, tiraanyada iyo xanuunka aad dareemayso waa halkay awooddaada salka ku hayso. Tani waxay dhabaha u xaaraysaa bogsiin iyo inaad kugu hagto waddada dhiirigelinta iyo isbeddelka siyaasadda. Waxaan ku xaqiijinayaa inaan kula jirno oo aan taageero hiil iyo hooba kula garab taagannahay. Aad baan u jeclaystay qorshaha afaraad ee ku saabsan in la tayeeyo awoodda ay dadku u leeyihiin inay khilaafaadka hab nabdoon ku xaliyaan. Haddii aan intuu guddoomiyaha Cumar hadda sheegay wax ku daro, hawshan waxay noqonaysaa in la dhiso dhaqanka wadahadalka. Waxaad dhammaantiin ogsoon tihiin in guddoomiye Cumar uu xibno ka mid ah qoyskiisa ku waayey aargoosi qabiib. Sidaas oo kale ayaan anigana ku waayey geeddi aabbihii iyo hooyadii oo kale ahaa wiilkaygii aan jeclaa iyo gabadhii aan sadahooda u ahaa iyo ilmihii ay uurka ku siday. Qaarkiin waxaa sheekooyinkaas oo kale nagula wadaagteen kulamadeennii hore. Waxaa jira siyaabo kala duwan oo aan ula tacaamulnay oo aan ku bogsiino murugada ina haysay, laakiinse waxaan hubaa haddii aan isku goyno dhammaan awooddaas wax bogsiiyo inaan heli doono hab inoo suurto geliyo inaan fariinteenna gaarsiino qof kasta oo bulshadeenna ka mid ah oo aan ka caawino sidii ay isyaguna boogahooda u dhayi lahaayeen. Khilaafku waa wax dabiici ah oo mar kasta dhaca, sida Alle inoo sheegay walaa yazaaluuna mukhtalifiin, oo ay micnaheedu tahay dadka kama suulayaan inay iskhilaafaan. Laakiinse annaga ayaa nagala rabaa inaan doorano habkii aan ula tacaamul lahayn si aan mushkiladda wax uga qabanno. Waan hubaa haddii aan raacno wixii ay Alle iyo Rasuulkiisa sallallahu calayhi wasallam ina fareen inaan dhibaatooyinka xal wax ku ool ah u heli doono. Walaalayaal, daad ogsoon tihiin diinteenna suuban waxay xoogga saartay oo dadka ku dhiirigelisaa in aqliga la adeegsado oo la fakaro, in la wada hadlo oo la wada xaajoodo, in xeelad iyo xigmad la adeegsado. Walaalayaal, talo iyo tusaalooyin diinteenna suuban way ka buuxaan, laakiinse waxyeelooyin badan ayaa dadka soo gaaray. Dadka dhaawacyo ayay qabaan, mana garanayaan siday u bogsiin lahaayeen. Sidaas darteed waxay ku dhacaan dabin oo dagaal ayay dan moodaan. Waxaa habboon inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno sidaan u horumarin lahayn kaabayaasha nabadda, si loo bogsiiyo nabarrada soo gaaray bulshadeenna iyo deegaankeenna, oo nabadda gobolkeenna ugu hana qaado. Haddii aan sidaas yeelno, waxaan hubaa in Alle uu waddada saxda ah na waafajin doono. Waxaan filayaa inaad adinkana aragtidayda ila qabtaan, taas oo ah in dadaaladeenna noqdaan kuwo ay degmooyinka iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed ku daydaan una horseedo nabad iyo horumar. Mar kale iyo garasho wadaag, waxaad dhageysanayseen sheekadii Geedi iyo Gobaad, taxanaha 13-aad. Taxanahan wuxuu ku saabsanaa kaabayaasha nabadda oo sheekadu inta badan ka hadlaysay, waxaana sheekada inoo jilayay Xaliimo, Burhaan iyo Baashi. Waxaad ku maqasheen sheekada iyadoo ay Cumar, gudoomiye Cumar, uu ka hadlayo arrimaha kaabayaasha iyo sida bulshadu si wada jira ay uga qayb qaadan lahayd inay nabadda iyo deegaankaba ilaaliyaan.
waxaanu gudbaynaa qaybteenna dhexe oo ah in maaragtay waraysiga aan soo dhaweeyo martideenna Suleyman Cabdullaahi Xasan, xogeeye joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Suleyman, waxaan weydii doonaa su'aalo, kadibna waxaan sii doonaa dhageystayaasha. Dhageystayaashu waxay naga soo wici karaan qaybta dambe. Waxaan sii doonaa taleefanka ay naga soo wacayaan oo ah lambar furiisu yahay Hormuud 5 86 25 26. Mudane Suleyman, kusoo dhawow barnaamijka Garasho Wadaag. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekadii tan ka horreysay gudoomiye Cumar oo jilayaasha ka mid ahaa, wuxuu ka hadlayay bulshada say isku dhexgeli lahaayeen iyo in la adkeeyo iskaashigooda. Gudoomiyuhu sidoo kale hadda sheekadan qaybta dambe oo aan dhageysanayna maantay wuxuu uga hadlayay kaabayaasha nabadda. Marka laga hadlo kaabayaasha nabadda, maxay yihiin horta dadku inay fahmaan kaabayaasha nabadda? Kuna soo dhowo barnaamijka saaxiibka dhagacadde. Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Radio Daljir. Barnaamijkeena Garasho Wadaag waana ku mahadsan tahay. Markii la yiraa kaabayaasha nabadda, waa barnaamijka ugu muhiimsan oo markii nabad ama dib u heshiisiin in laga hadlo mudan in lagu bilaabo. Waana barnaamij ka kooban qaybo badan oo dadkuna sida gudoomiye Cumar riwaayadda ka muuqatay iyo tiimkiisuba ay aada u faahfaahiyeen. Barnaamijka kaabayaasha nabadda waa halka aasaaska u ah in nabaddu hirgasho oo nabadda tiirarkeeda ah. Dib u heshiisiin ama bulsho isu keenid bulsho oo aan lahayn kaabayaal nabadna ma shaqayn karaan. Kaabayaasha nabadda ama waxa la yiraa peace infrastructure ama peace dividends, waxa ugu horeeyo dadku qiyamkooda ama maxaa la yiraa dadku waxyaabaha ay aaminsan yihiin inay marka hore isu sheegaan kaba soo qaba, sida hadda Cumar sheegayay in ra'yiga la wadaago dadku ay aara'ada ay kala qabaan oon wax la kala qarin. Reer Mudug waxay dhahaan furcadi in dadku warku cadiya warka laysu sheego waxa sida u jiraan iyo halka wax ka jiraan iyo waxa dhan la cadeeyo. Kaabayaasha nabadda waxaa kamid a oo nabadda hagaajiya communityga ama bulshadu xiriirka ay leeyihiin, xiriirka ay la leeyihiin dowladda, xiriirka ay la leeyihiin dadka kale, xiriirka ay la leeyihiin dhexdooda, xiriirka ay la leeyihiin environment-iga, xiriirka micnaha bulshada meeshaas ku nool oo ama degmada ku nool ama tuulada ku nool, xiriirka ay dhexdooda wada leeyihiin wuxuu qayb ka yahay sidii ay dadka looga hortegi lahaa dagaalada meesha ka jira, sidii aan arsi iyo argoosad u dhici lahayn sida hadda ay ka sheekeeyeen tiimka, sidii loo heli lahaa gogolo nabdoon oo gogolada naftigoodu aysan inta gogolo lagu balama aan la carqaladay lahayn oo dadku ay qayb ka ahaa lahaayeen. Midda ugu muhiimsan oo na waxa waaye dadku inay isticmaalaan waxa la yiraa fursado inay u helaan inay tababaro helaan, tababaro kaba soo qaad odayaashoo kale iyo dadka deegaanka iyo hooyooyinka iyo dhalinyaradu. Haddaysan u tababareen sida khilaafaadka loo xali lahaa way adag tahay. Kaabayaasha nabadda waxaa kamid a waxbarashada, waxaa kamid a caafimaadka, waxaa kamid a waxyaabaha aasaasiga ah oo la yiraa nabadday kaabaan. Dadku haddaysan wax aqoonin oo aysan ama wixii dhageysanin ama lagu tababarin ama aysan bulshadu waxbaranin, way adag tahay in ay nabaddu hirgasho. Waayo nabad la-aan waxaa la yiri nabada naas la nuugale. Markii la leeyahay sidaas, nabadda iyo horumarku waa isku xiran yihiin. Waxay qayb weyn ka qaadataa dadku inay isdhex maraan, wada degaan. Hadda waxaan u maleynaa gobolka Galgaduud waxaa ka jira intiisa badan roobab iyo waxba ka daayo, Mudugna abaaraa ka jira gobolka. Dadku waa soo roobraaceen, roobraaca la yiraa. Markay soo roobraaceen, marka si nabada haddaysan ku wada degin oo aan la wacyi gelin dadku, aysan wacyigu gaarin inay wada degnaadaan oo si nabada ku wada noolaadaan, way adag tahay
inay nabad ku wada joogaan. Midda ugu muhiimsan oo kaabayaasha nabaduna waa in laga hortago khilaafaad ka yimaado, haddii khilaaf yimaadana waa in la xalliyo. Sidee loo xallinaa iyo yaa xallinaa waa sheeko kale oo dee waxay u baahan tahay dadka meesha jooga iyo dowladda, iyo inaysan naftigooda dadku dowladda sugin oo odayaasha iyo haweenku iyanta isu tagaan ay samayn karaan. Hal mid oo muhiimaha jirto oo ah iyadana dadka human capitalka ama waxaa la yidhaahaa dadku inay u carbisan yihiin naftigooda nabadda inay ka shaqeeyaan. Dad badan oo aan nabadda jecleyna jira inay ka shaqeeyaan, marka markasta waxa qasaba markii la rabo in nabad la dhiso ama dib u heshiisiin la sameeyo ama dad la dhexdhexaadiyo, dadka nabadda jecel in nabadda loo hormariyo oo ay dhexdhexaadintaas ka qayb galaan si looga sameeyo si horumar looga sameeyo. Dadka bulshada meesha jooga oo dagaaladu ama qabsadaan ama kusoo baxa naftigooda odayaashu marmar ay kusoo baxaan, maadaama ay kusoo baxaan waxaa loo baahan yahay inay isticmaalaan waxyaabihii ay ka barteen oo ama tababarada la siiyey ama khibradii hore ay u haysteen. Waxaa jira wax la yidhaahdo dagaaladu waxay leeyihiin waxyaabo badan oo iska dhexgala, oo ah in marmar siyaasad ku timaado, marmar ay ku timaado dhaqan, marmar ay ku timaado xoolo la kala dhacay, marmar ay ku yimaado. Marka mid kastana wuxuu leeyahay si gooni oo loo xaliyo. Odayaasha iyo dadka ahlulxal walcaqdigaana way yaqaaniin sida iyo meesha laga bilaabo nabaddu. Marka maqnaashadeeda waxaa la maqan waxbarashadii, waxaa la maqan caafimaadkii, waxaa la maqan booliiskii, waxaa la maqan wixii kaloo dhan oo imaalahay. Meelaa nabadu ka jirinna qof tegi karto oo booqan karto oo wax ka qaban karta uma jirto. Marka waxaan dhihi karnaa markii la yiraa kaabayaasha nabadda, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dadku marka hore diyaar u ah inay bal nabaddii ayaka naftigoodu ay gacan ka geystaan oo aysan dad kale sugin. Doodaha qaar waxaa ku jira dadku inay leeyihiin nabadda dowladda mas-uulka ah. Dowladdu sideedaba waxaa lahaa dadka iyo dhulkoo la isku daray. Marka in dadku ayaka mas-uulka ah meelaha ay joogaan, gudoomiyaasha degmooyinka iyo dadka xaafadaha ka ah iyo hooyooyinka iyo odayaasha dhaqanka iyo yaa laga rabaa inay qayb weyn ka qaataan, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha nabadda dhaawici kara, oo nabaddu markii la qaato kale inaan arsigaana la gelin, inaan hadallo xun laysu marin idaacadaha ama mediyaha oo dee seef laba afla ah oo loo isticmaali karo dhankii la rabo. Marka waxaan rajaynaynaa inay waxyaabaha kale oo nabadda caawinaa oo nabadda kaaba waxaa ka mid ah cadaalada, in cadaalad la helo. Haddaan cadaalad la helin, waxaa laga yaabaa labada walaalaha beelaha inay ku heshiiyeen ama dadka deriska inay ku heshiiyeen qofka qof dilo in la dilo oo la qisaaso, sida aayadda qur-aanku ay sheegay oo aayadda qur-aanku ay leedahay walakum fil qisaasi xayaa. Haddii lagu heshiiyey in cadaalada susho waaye, haddii xeer oo jiro beeluhu ku heshiiyeen oo ayaka isku ogyihiin naftigiisa in la dhaqan geliyo waaye, marka cadaaladaasoo la kaabo oo la garab istaago, dadku oo isku tashi muujiya, dadku laga shaqeeyo inay wax bartaan, caafimaadka oo laga shaqeeyo, ceelasha iyo waxyaabaha biyaha naftigooda iskaarsitiga keena oo qayb ka ah dagaaladu inay dhacaan, naftigooda la dowladdu ay u sameyso qorshayaal si aan dadku isugu dhicin, iyo reer guuraag oo kale oo naftigoodu waxyaabaha ugu badan oo hadda sidaad wada ogtihiin dagaalada dhaliya oo markii dadku ay roob raacaan ama meel u guuraan, ayadaas naftigeeda in qorshe dowladdu ka sameyso, wasaaradda dhanaa jirto reer guuraaga iyo loogu talagalay, iyo isbeddelka cimiladu saameynta ay keeni karaan naftigooda, in la yareeyo khataraha ay leeyihiin biyayarid oo kale iyo wixii lamida. Aad baad u mahadsan tahay Suleymaan. Waxaan aragnaa shaqo walba waxay leedahay caqabad. Maxay yihiin caqabadaha kaabayaasha nabadda ee galmudug haysta, gaar ahaan galmudug markaan ka hadlayno? Waad mahadsan tahay dhagacadde. Kaabayaasha nabadda waxa ugu weyn oo mashaakil ku hayo ama challenge-ka ugu waaweyn oo haya caqabadaha waxaa kow ka ah waxbarasho la'aanta. Dadku inaysan waxbaranin,
gaar ahaan baadiyaha dadka joogo oo meelaha fogfog oo magaalooyinka ka fog joogo oo dagaaladu ka dhacaan inay waxbarasho la'aan ka jirto. Waxaa labo ah oo nambarka labaad ku jira inaysan ka jirin booliis ama ay adag tahay de booliisku inay meeshaas gaaraan oo nabadgelyadu ay ku liidato. Midda saddexaadna waxaa waaye dadka baadiyaha joogo oo ama reer baadiyaha xoolo leyda ah oo qub gacanta ugu jiro. marka saddexdaas arrimood la dhihi karaa saddexda ugu waaweyn oo caqabadaha ku ah waaye, ayakaasna mid kasta mid ay xalinee haddii wax la barto waxaa meesha ka baxaa caafimaad darradii, oo waxaa soo baxaa dhaqtar, waxaa soo baxaa injineer, waxaa soo baxaa mid nabadda ka shaqeeya, waxaa soo baxaa mid wacyigeliyo, waxaa soo baxaa iyo midda labaad oo ah dowladdu inay hubka u samayso sharci. wasaaradda arrimaha guduhu hadda waxay ku howlan tahay sharci leera sharciga xakamaynta colaadaha iyo ka hortagiisa, oo de looga hortagaa in colaadaha iyo wixii lamid ah aysan kusoo laalaaban gobolka, iyo xakamaynta hubka oo wasaaradda amnigu naftigeedu aan u malaynaa inay kasoo saartay sharciyo. marka waa caqabadaha ugu waaweyn oo jiri kara. kuwo kaloo intaas kaabana way jiraan. markii aan ka hadlayno gaar ahaan caqabadahaas, maadaama aan sheegnay sidee loogu gudbi karaa oo horumarin loogu samayn karaa, ama kaabayaashaasba caqabadaha haysta loogu gudbi karaa? Midda koowaad oo hadaayna waa sheegay, horta waa dadku waxbarasho in la helo. midda labaadna dadku inay isku tiirsanaadaan, waa dadka communityga ama dadka bulshada meesha degan. qof waxaa laga yaabaa dowladdu inay marmar ku adkaato inay gaarto meelaha qaar awooddeedu iska yar, marka dadku inay helaan isku tiirsanaasho wasaaradaha ay quseyso, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ka mid yihiinna ay qorshayaashooda ku daraan baadiyaha fog sida waxbarasho loo gaarsiin lahaa, iyo sharciyo in laga soo saaro waxaas xakameynaa si ay u yaraadaan khataraha ka imaan kara in hubka la isticmaalo, in dadku isku dhacaan iyo wixii lamida. markii laga hadlayo maxaa la yiraahdaa martideenni barnaamijyadii ka horreysay garasho wadaag taxanayaasha hore, waxaa nagala qayb galay dad ka socday golayaasha deegaanka, dadkaasu marka inta badan iyo bulshadaba ay ka socdeen, marka waxay isku raaceen in loo baahan yahay xoojinta dowladda iyo bulshada. haddaba marka arintaas labadaas caqabadood dadku sheegayaan, macnaha dowladdu inay xiriirkeeda loo baahan yahay, wasaaraduhu laftigeeda galmudug laftigeeda ay cusub yihiin, ma waxay leedihiin awood inaan maaragtay arintaas ku kafaalo qaadi kartaan oo dowladdu ay damaanad qaadi karto oo agabkii iyo waxyaalihii loo baahnaa aada haysataan? sideese maaragtay xiriirkaas loo hagaaji karaan loona xooji karaa? waa su-aal aad u wanaagsan. midda koowaad oo ah xiriirka bulshada iyo dowladdu sida uu kusoo laaban karo, horta ugu muhiimsan waxaa waaye wasaaradda arrimaha guduhu inta badan degmooyinka waxaa mas-uul ugu ah gudoomiyaal, sida hadda sheekada ka muuqataba cumar oo kale iyo meeluu gudoomiye ka yahay. waxay u baahan tahay marka labaan u kala qaadayna, qaybna waxaa waaye wixii wasaaradda arrimaha gudaha la xiriira, qaybna waxaa waaye wasaaradaha kale. midda koowaad oo wasaaradda arrimaha guduhu waxaa laga rabaa meel kasta oo degmo ah iyo tuulo ama meel kale inay ka shaqeyso maamul inuu ka jiro, si bulshada iyo dowladdu isugu xirnaadaan. heerarka dowladdu waa ogtahay waxay ka kooban yihiin saddex qaybood: qayb waa dowladda dhexe oo federaalka, qayb waa dowlad goboleedka oo wasaaradda arrimaha gudaha joogto, qaybna waa dowladaha hoosaa leeraa oo haddaad ka sheekeynaysay oo ah degmooyinka dadka madaxda ka ah. dowladaha hoose hadda wasaaraddu aad ay uga shaqeysaa inay soo baxaan, sidoo kalena gudoomiyaal la magacaabaya degmooyinka jooga intooda badan. gudoomiyaashaas marka ayaka waxaa laga rabaa inay mandadeena u haystaan ama sharciyada ay u haystaan inay gaaraan meelaha tuulooyinka dadku degan yihiin iyo baahiyada ka jira ay keenaan, dowladdu usoo gudbiyaan, dowladda dhexe loo gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh iyo wixii dowladdu ka qaban karta laga qabto. midda labaad oo ah wasaaradaha kale naftigoodu qorshayaala jiro ama heer maamul goboleed ha noqdeeno ama heer federaal ha noqdeene,
horumarinta reer miyigu ama meelaha fogfog way ku jirtaa. Marka bulshadu dowladdu waa iska awood yar tahay oo dee awooddeedu waa iska liidataa, laakiin haddana waxay ku dadaalayaan inay inta tabara ay gaarto. Waana meesha laga bilaabana waa in marka hore maamuladii la dhiso, maamuladaasaa lagula xisaabtamaa marka inay gaarsiiyaan meelaha kale adeega looga baahan yahay, iyo isdhexgalka dadka iyo wada shaqaynta bulshada iyo dowladda iyo xiriirinta howlaha meesha ka jira iyo ogaashada baahiyada meesha oo dadka haysta iyo waxaasoo dhan si isku xiran. Waxaa isku xira degmooyinka oo ilaa dowladda dhexe qolaba qola uga tahay mas-uul inay gaarsiiso iyo hay-adaha kale. Marka laga hadlayo dowladda galmudug gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta, maadaama aad u xil saarantihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale maamul daadejintaba oo waajibaad shaqa shaqo tiro badan idin sugayo, maxay tahay baahida aad waxyaalaha aad u baahantihiin oo taageerada? Waxa ugu weyn oo markii la rabo in dad la dhiso horta loo baahan yahay dadka naftigooda in lahaayo waa dadkii la dhisi lahaa horta inay diyaar yihiin ayaa ugu muhiimsan. Midda labaadna waxa waaye waxaa isku xiran in horumar la sameeyo iyo in maamul jiro iyo in dhaqaale la helaa, saddexdu waa isku xiran yihiin. Kow, haddaan aan maamul la sameynin dhaqaale lama helaayo, haddaan dhaqaale la helin horumar lama helaayo. Marka maadaama ay isku xiran yihiin, wasaaraddu marka hore waxay ka bilaabee maamulada inay dhisto. Maamulada la dhisaa waxay samayn doonaan canshuur aruurin iyo wixii lamida, kabacdiya horumar iyo dadku inay hiigsadaan ka imaanaa. Marka annagu waxaan aaminsannahay international communityguna qayb ay ka yihiin ama beesha caalamku in la taageero waxyaabaha nabadda kaaba oo nabadda naftigeedu inay waarta qayb ka noqdo. Markii la rabo in nabad waarta laga shaqeeyana, marka ugu horreysa waa in xoogga la saaro bulshada meesha joogta inay is-ogashaa. Bulshadaas ogolaashadeedu waxaa ka mid a in laysu keeno, la wada hadashiiyo, lala yeesho shirar badan oo hal iyo laba aan ahayn. Wasaaraddu marka mandatekeeda ama waajibaadka ka saaran waa waajibaad weyn. Waxa ay u baahan tahay inay dadkaas gaartana waxaa ugu muhiimsan dadku in ay ka diyaar yihiin, iyo midda labaad oo ah in kaalmooyinkii loogu talagalay iyo howlaha laga shaqeynayo naftigoodu si loo maamulo ku haboon wadciga markaas jira oo qayb ka qaadane in dadku soo dhawaadaan. In dadku soo dhawaadaanna waxaa mas-uul ka ah dadka naftigooda inay isku qanciyaan, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, ay qof kasta dowrkiisa qaato, qof kasta bulshada meesha ka jirta dowr uu ku leeyahay, dowrkaas inuu ka qayb qaato, dowrkiisa uu ciyaaro oo uusan dowrkiisa lumin. Annagana mas-uuliyadda naga saaran inta aan guda karno oo tabartanada gudanayna shaal. Galmudug ama gaar ahaan wasaaradda, siyaasad noocee ayaa loo baahan yahay si loo dejiyo ama loo xoojiyo kaabayaasha nabadda? Siyaasad noocee aad u baahan tihiin laydinka taageero? Siyaasadda ugu weyn oo in layska taageero u baahan waxa waaye waxa la yiraahdaa outreach-ka ama waxa la yiraahdaa dadka sida ay ku gaari lahayd dowladdu iyo maxaa lahaa barnaamijyada ay wadaan. Outreach-kaas marka wuxuu isugu jiraa ama maxaa la yiraahdaa sida nabadda lagu faafi lahaay, saddex qaybood ay isugu jiraan. Qaybta koowaad horta in la ogaado waaye dagaalada soo laalaabta ee gobolka ka jira maxay salka ku hayaan. Midda koowaad oo la ogaado root causes-ka waxaan dhaliya iyo meesha ay ku saleysan yihiin iyo wax markasta soo celcelinaya sababta ay tahay. Marka labaadna markii root causes-ka la ogaado ama waxyaabaha dhaliya oo maxaa lahaa ka qayb qaadanaya in nabaddarra jirto, marka la ogaado sidii looga hortegi lahaa in la qorsheeyo waaye. Wasaaradda arrimaha gudaha hadda waxay leedahay program ama qorshe la yiraahdo qorshaha hanaanka dib u heshiisiinta oo heer gobol,
sidoo kale waxaa jira hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta ama dhab u heshiisiinta. Hanaanadaas marka waxaa ku caad oo si qeexan u qeexayaan hababka in la maro ay tahay, wadooyinka in loo maro ay tahay, sida in dadka la isu keeno, waxbarasho dadka waxbartaan, kaabayaasha booliiska iyo community policinka ay qayb ka noqdaan, dadku ay wacyigelin helaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo marka ay qorshaha suxooga saara waxa waaye in dadku ay gaarto warbixinta dowladdu iyadoo loo marinayo idaacadaha, raadiyaasha sida hadda aan halkan u fadhino kale, iyo waxyaaba lamida. Aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha hadda nagu soo biiray ama gardhow nagu soo biiray. Waxaad nagala socotaan taxanaha 13-aad ee barnaamijkeena Garasho Wadaag, oo aan maanta uga hadlayno kaabayaasha nabadda. Waxaana marti noogu ah Suleymaan Cabdulaahi Xasan, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. barnaamijkeena ayaan bartanka ugu jirnaa dhegeystayaashuna qaybta dambe waxaan u furi doonaa wicitaanka. Waxaan rajaynayaa in aragtidiina aan maqalno. barnaamijkan waxaan ku qabanaynaa oo kala socotaan idaacadda Daljir ee Cabud Waaq. waxaana naga soo wici kartaan dhegeystayaashu naga soo wici karaan lambarka Hormuud Furashan 86 Ebershan 26 86 Ebershan 26. waxaan rajaynayaa daqiiqada ka bacdi inaad qadka soo geli doontaan oo aragtidiina ka dhiibi doontaan. mar kale haddaan Suleymaan u laabto, Suleymaan, barnaamijyadii taxanaha ahaa oo kan ka horreeyey odayaasha dhaqanka mid kamid ah ka qayb galay, aragtida uu dhiibtay waxaa kamid aheyd inuu yiri waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo odayaasha oo dhaqanka, hanaankaasoo suurto gelinaya in dowladdu iyo isla shaqeeyaan odayaasha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu dib u heshiisiinta iyo daadejinta maamulkaba qaabilsan. marka sidee odayaashaas looga caawin karaa, odayaasha dhaqanka looga caawin karaa xalinta khilaafaadka? odayaasha dhaqanku waxaa la dhihi karaa waa qaybta ugu muhiimsan oo bulshada markii laga hadlayo dib u heshiisiin. laba arrimood ba ugu muhiimsan yihiin oo wixii hore u dhacana waa yaqaaniin, oo sida lagu xali jiray iyo sida maxaa lahaa waxaan loo mari jiray wadooyinka yaqaaniin. midda labaadna bulshada dhexdeeday ka yimaadeen oo meel banaanka kama imaanin. wasaaraddu marka laba arrimood ba xoogga waa saartaa. odayaashaas sida horta tababar ay u heli lahaayeen dhaqanka oo wacyigooda kor loogu qaadi lahaa, iyo naftigoodu inay dowladda wax kale hadda kama uma awoodo wasaaraduye inay ay qayb ka qaadato siday u heli lahaayee kaararka ay u baahan yihiin, gaar ahaan dadka sida saxda dadka u matalo kale, oo inay aqoonsiyo helaan oo ay qayb ka noqdaan, iyo tababaro joogto ah oo wasaaradda iyo hay-adaha caawiya sidii Bago Foundation iyo hay-adaha kaloo lamida iyo UNDP iyo ay qayb ka qaataan inay sameeyaan tababaro ayaka u khaasa oo loogu talagalay sida xalinta khilaafaadka. dadku maxaa lahaa sida ay uga gudbi lahaayeen in maxaa la yiraa ay meelo kale dadka sugaan, oo odayaasha naftigoodu ay dadka abaabuli lahaayeen. marka wasaaraddu aad ay u dhiirigelisaa odayaashu inay qayb ka qaataan waana cunsurka ugu muhiimsan ama qaybta ugu muhiimsan oo hormuudka ka ah nabadda. markii dhanka kale laga fiiriyo meesha dhalinyaradu ay nabaddarada iyo ayaka naftigooda ay dagaalada ka qayb qaataan, marka waxaan dhihi karnaa wasaaradda arrimaha guduhu waa saaxiibka ugu dhow odayaasha, si dhowna ula shaqeeyo tababarkooda iyo taabagelintoodana iyo iskuenistoodana qayb weynan ka qaadana. marka waxaan rabaa marka hore dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka iyo kaabayaasha nabadda arrimahaasan aada uga hadalnay. waxaan rajaynayaa dhegeystayaashu inay wax badan ka faa'iideen. marka waxaan rabaa dhinaca isbeddelka cimilada oo asag laftigiisa khilaafaadyada qaar abuura oo keena oo dadka daaqsinka isku dagaalayaan iyo arrimo badanba, iyo arrimahaas markii laga hadlayo maxay yihiin awoodaha ama caqabadaha oo sidoo kale baahiyaha ku aadan
laqabsiga ama yareynta saameynta isbeddelka cimilada, in dadkan bulshadan galmudug ay laqabsadaan ama la yareeyo saameynta uu isbeddelka cimiladu ku leeyahay. Isbeddelka cimiladu waa wax dunida maanta si weyn saameyn ugu leh meel kasta dhaqaalaha, meel kastoo la fiiriyo, si gaara nabadda iyo dibuulsiinta wuxuu ku leeyahay saameyn togan. Saameyntaas ay keenaan dadka xoola dhaqatada ah inta badan oo guurguuro reer guuraaga ah. Wasaarad kale line minister ugu ah ama shaqadaas la leh oo wasaaradda environmentiga ama wasaaradda deegaanka, waxaan u malaynaa sharcigu horreeya oo lasoo saaro wuxuu ahaa xakamaynta jarista dhuxusha, oo aan aaminsannahay inay ay caqabad weyn ku tahay xaalufintaas iyo markii la isku daro caqabadaha ka dhasha dagaalada dadkana qeyb weyn ay waxay ka yihiin in dadku ay ku dagaalaan. Tusaale, isbeddelka cimilada waxyaabaha ka dhasha oo isku dhacyada waxaa kamid a dadku inay meel kasoo guuraan oo deegaan kale yimaadeen. Deegaan kale markay yimaadeen waxaa laga yaabaa dadku waxay raadinayeen geedo waaye, maadaama ay geedo ahayd meeshaba marka hore in geedaha laga guray oo geedo yar oo laga yaabo aad u yar inay ku hareen. Geedahaas aad u yaroo ku haraya dadka dhan isugu imaanaya halkaasa, marka waxaa ka dhanaa conflictigaas marka ma dhala lahayn haddii dadku naftigoodu ay dhaqan geli lahaayeen xakamayntii jarista dhuxusha iyo ka ganacsigeeda. Dhuxusha waa ognahay gaaska la isticmaalayo inuu qaali yahay, laakiin haddana qadar aad u yar oo aan ganacsi loogu talagelin laga isticmaali karay. Marka waxaan isleenahay dadka naftigooda waxaa laga rabaa dowladdu sharciyada ay soo saarto oo ku qotoma maxaa la yiraa dhowrista dhirta iyo deegaanka inay ay ka qayb ka noqdaan. Waayo deegaan aan bad qabin haddaad kun aad rabto inaad aaddo adiguna ma badqabtid. Marka badqabkaad wuxuu ku jiraa deegaanka. Si dad badqaba loo helana waa in deegaan badqaba la helo. Wasaaraduna qeyb weynay ku leedahay inay haddii alla idmo ay qeybteeda ka qaadato. Qeybta ugu weyn waxaa iskale bulshada, qeybta labaadna waxaa iskale degmooyinka, oo ay tahay inay xakameeyaan oo ay sharcigii wasaaraddu soo saartay ay fuliyaan si loo badbaadiyo dadka iyo deegaankaba. Suleymaan, aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa usoo laaban doonaa dhegeystayaasha inaan xasuusiyo qadku inuu noo furan yahay lambarka hormuud fura 5 8 6 2 6 qadar yaroo dhextaala, iyo dhegeystayaasha oon qadka u furno aragtidooda si ay u dhiibtaan. Halo dhegeyste. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow garasho wadaag barnaamijka, su-aal haddii aad qabtid oo aad weydiinayso xogayaha iyo aragtidaada. Waa ku dhawaa barnaamijka. Magacaygu waa Xasan Cabdulmataan. Dunyaa urur dhalinyaro iskaashi aan la baxnay oo u dhaqdhaqaaqa nabadda iyo deegaanka. Waxaan marka kooban salaamayaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dowlad goboleedkeena Galmudug. Waxaan ku noolahay deegaanka Steyne duleedka galbeed ee magaalada Cabdiwaab. Marka barnaamijka caawa idaacadda Daljir laga jeedinayo, aad iyo aad baan xusuusanahay. Waxaana salaamayaa marka hore salaamtayda aan salaanta islaamka waa inaan ku salaamo guriyaasha daadinaya, guriyaha dhagacadi oo hadda la hadlaya, guriyaha ayaan la cabdullaahi jaana, guriyaha Daljir iyo xogayaha arrimaha gudaha, salaanta islaamka iyo dhammaan martida kala duwan ee barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum assalaam. Intaa kadib rabaa inaan ka hadlo arrimaha nabadda iyo inaan su-aalahan weydiiyaan rabaa kana hadlo arrimaha nabadda. Horta waxaa lagaa maarmaan qof kasta oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, inuu ka shaqeeyo.
soo abaabulo inuu ka bilaabo dadka dariska la'a inuu nabad kala noolaado dhalinyarada uu nabad ay ku wada noolaadaan markaas nabadda markaa ay isbahaystaan tuulakas isbahaysta iyadoo nabad ku wada noolaato dadka degan markaas baa labada tuulo isku dhumay nabad ku wada noolaan karaan dowladduna mas-uuliyad baa saaran dadka degana mas-uuliyad baa saaran ma garan waa sax annaku ururka dhalinyaronimo iskaashi aanu bixinay oo iska kaashada nabadda nibada iyo horumarinta deegaanka iyo wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta deegaanka in laga ilaaliyo waxyaalihii uu ka hadlayay dr suleymaan fogaayaha oo ah in deegaanka aan la jarin deegaamadaas waxaa laga ilaaliyaa oo ah deegaamo badan oo isku baahaysanaya in geedaha qoyan aan la jarin cid ka ganacsi karaa ay jirin haddii la arkaa dadka deegaanku gacmahooda iskaga qabtaan markaana ay u gudbiyaan booliska ku shaqadale ayagoo qofkaas dhibaato kale aan u geysan inay ku sibaan hay-adaha amniga dowladda soomaaliya ay deegaanka ilaaliyaan waxaan ku booraynaa dhalinyarada kala duwan ee deegaamada inay ayagu geed beeraan sida mulooyinka in geedaha lagu beero in geedaha laftigooda meelaha qaybahanka laga soo raro meelaha banaanka la keeno si ciranada roobka oo geedaha liya waa soo jitaan ay arrintaa u hagaagto waxaan ayadana ka soo horjeednay oo ka waayigelaynay bulshada qaybaheeda kala duwan in geedaha la jaro waxaan ayadana kaasubata deegaanka waxaan ayadana aan ka shaqeynayn oo ka waayigelinayn dadku inay nabadkooda noolaadaan gaar ahaan waalaha galmudug inay galmudug qalmida tahay hal dowlada tahay hal dowlad goboleed tahay hal afa iyo hal diina iyo hal madaxweyneha madaxweynaha galmudug axmed kaariyo cabdiqoorqoor uu yahay loona baahan yahay in ay si karaamo iyo walaaltinimo ay kuwada noolaadaan sidaa ayaan ka shaqeynaynay deegaanka hadda aan ku suganahay iyo deegaamada aan ku suganahay dhalinyaradanaba waxaa laga helaa qof kasta ee reer galmuduga oo magaca galmudug iyo gobolada galmudug ku codtirsa maadaama galmudug ba ay tahay mudug iyo galgaduud marka labadii gobolba xaadir baa nahay gaabahaan saysanaa dowladdan sugaynaa waxaan leenaa dhigtasaqaran iyo dowladda tulibka uu ka tirsan yahayda meel kasta deegaan kasta oo tagtaan waynu ku soo dhawoonaya deegaamadaas abdoo qanwaaxigeeda waxaan cabaaraynaynaa anag sida dowladdu u cabaaraysay dowladdaa laga rabaa inay soo qabato cid kasta oo dadka dhibaataysa geysa waxaana ugu baaqaynaa dhalinyarada walaalaheena ee fikirka qabsan ka dhaadhacsan yahay in wax waa hore laga gudbay ay macnaha aysa ay ka gudbaan oo u oloreeyaan nabadooda iyo ubadkooda inay nabadgeliyo islaamkana nabadgeliya iyakana laga nabadgelo markaana laga wada shaqeeyo soomaaliya u istaagto habkii ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahayd darteed inuu ahaan la dalbarooqa aad baad u mahadsan tahay oo ku dheeraaday barnaamijka oo ku dheeraaday maadaama aan bulsho badan iyo urur dhan oo nabadgelyaan u hadlaa iyadaan ku dheeraadaa waa aad u fiican taa malayn hadda bulshir aan galabtay markii arrintaas aan yeelanay waxaan kaga hadlaynay nabadgelyada inaan ilaalino deegaanka inaan nahay xadmida in aan dadkana kala qaybaha iyo maqabyaalada waxyaalaha layaro qulubka ah ay ku jiraan inaan ka hor imaano aan cambaarayno aan ceebayno qofkii aan ku aragnaa asagoo aniga kaga hebelale inaan qofkaasu noqdo qof ceeboobay qofku waa inuu ku faaro dalkiisa soomaaliya hadduu sheeganayo waxaawa inuu dhaho waxaanahay waxaan gashay gobolada galmudug uu soo sheegan been gaarana uusan qofku ahayn been gaarana aysan jirin soomaaliya ay tahay halmida hal afa ku hadasha hal diyaane hal ummadaa marka waxaan leenahay marka koowaad dowladda annakoo dhalinyaradii ah deegaamada ku nool waxaan la gala taagan inaan kala shaqeyno nabadda inaan qofka nabadgeliya oo annaka ahi waayiganaga naga hor yimaada aan soo cadayno iyadana waxaan ka rabnaa taageerada dhalinyarada inay waxbarashada deegaamadaas waxbarasho la-aan baa ka jirta inay waxbarashada loo ololeeyo in caafimaadka loo ololeeyo in loo ololeeyo agabyada iyo ay loo baahan yahay qofka hadduu waxbarto wuxuu ka kaaftoonayaa inuu qofka dhibaateeyo waxaa haaraan u noqonaysa
mudnaanta iyo waxaan banaanayna marka dadka sidoo ka hadlay dr suleyman caawin waa dhegeysanayna anagoo kalanyadaa dhegeysanaynay oo idaacadaha si lafain dadka ro dhegeysanayaa u malay qofka hadduu waxbarto waxbarashada sayad aada waxlay caawo marka oorahana furunka badan waxaan leenahay dalif hadday tahay midda degmada iyo hadday tahay midda gobolka iyo hadday tahay midda federaalkaaba oorahda qurubka badan ha laga qabeeyo bulshaduna waa u diyaar meel kasta ay joogaan caawana waa laga maqlaa il mudug oo dhan codkaan il mudug oo dhan nabad ah ku waado aada baad u mahadsan tahay xasan aad iyo aad baan wuxuu salaamaya waxaan weydiin waxaan loo ololeynayay waxaan weydiinaya wasaaradda xarfada iyo wasaaradda amniga intaba waxa ay u ololeynayihiin oo ay turayk u tegayayiin oo bishada ula shirinayihiin maadaama iyagu ay mas-uuliyad saaran tahay oo ka saaran tahay arrimahan inay iyagu afgeday u saaraan baalrabay inay turayn ka tagaan baalrabay arrimaha waxay uga gaabinayaan aad baa u mahadsan tahay xogayuu waa uu ku maqlayaa dhegeystayaasha kale aan rabnaa inaan fursad siino kadibna suleymaan aan marku wareeji doonaa su-aashiisa waafaantaan umaleyna in la tago deegaanada iyo wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ay tagaan dhegeystayaasha waxaan rajeynayaa kale inaan fursad la siiyo xasan aada uga hadlay barnaamijka gabangabadii aan maraynaa suleymaan hal iyo labo sida ugu muhiimsan oo dhageystuhu ka hadlay oo loo xoojin karo dowladnimada horta haddayna warbixintaydii horan ku sheegay waa in dowladdu gaar ahaan wasaaraduhu ku dadaalaan inay gaaraan meelaha miyiga oo fogfog tuulooyinka iyo degmooyinkaba wasaaradaha wasaarad kasta bolosi ay leedahay iyo sharciyo iyo siyaasad ay ku shaqeyso annaga arrimo guda ahaan waxaan aaminsannahay meel aan ka maqanaha ma jirto wasaaradda arrimaha gudaha markii la yidhaah waayo degmooyinka inta badan gaara meelaha degmooyinka u xil saaran inay tuulooyinka iyo meelaha kale gaaraan sidoo kale annagu ka wasaarad ahaanna inaan gaarno haddii alla idmo oo sida dhageystuhu sheegay aan ku dadaalno wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale oo dowligaana aan ku wacyigelino inay dadka gaarsiiyaan adeegyada ay u baahan yihiin iyo wacyigelinta insha allah aada aad u mahadsan tahay su-aal waxaa jirtay qaybihii hore hadda ay la socotay oo markii aan qaybta hore martida aan ka hadlaynay sheekadii oo waxaa ku jirtay geedi iyo gubaad inuu cumar ka hadlayay isku xirka dowladda dhexe iyo dowladda hoose si loo xoojiyo howlaha isbedelka cimilada laftigeeda si iskaga kaasho karaan heerarka dowladda sida hadday aan sheegay saddexda dowladood ee ka jirta nidaamka federalismka ama nidaamka federaalka ah waa saddex qeyb saddex heer waaye heer federaal heer maamul goboleed iyo degmoa qolaba waxbay ku aadan tahay oo federaalku waxay ku aadan yihiin wixii internationalka ah oo howlaha hay-adaha la hadalkooda iyo inay dadka deeq bixiyaasha iyo kala hadlaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda u taagan qolada dowlad goboleedkana waxaan u leenahay inaan sharciyo soo saarno sharciga xakameynaa waxa ka hortega mid kasaan yeela sharciga la dagaalanka muqaadaraadka sharciga ka hortaga midka xakameynta sharciyo noocaas inay soo saarto midda sida saxdaa la rabo inay u fuliso dowladda la rabo inay sida saxdaa u fuliso marka dowladaha hoose wa dowladaha hoose marka minis waxa waaye dowladda hoose oo degmooyinka iyo dowladda dhexe waxaa isku xirta dowlad goboleedka ayakana waxay isku xiraan shacabka iyo dowlad goboleedka dowlad goboleedkuna shacabka iyo dowladda dhexe isku sii xiraan haddana marka halkaas dowr weyn waxaa ku leh maamulada degmooyinka ama golayaal deegaan ha nahaadaan ama dad la magacaaba ha noqdeen waxaa laga rabaa marka inay gaarsiiyaan oo ay ka dhaqan gasho wixii sharciyo la soo saaro labo in wacyigelin ay qeyb ka qaataan hadday baahi kasoo sheegtaan ay dhahaan meel hebla waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo oo dhirta laga jaraa waa laga wacyigelinaa dadka hadday diidaan sharcigaa lagu fulinaa marka hore in la wacyigeliyo oo la yidhaha waxaan ma fiicno wax badiila loo raadiyo loo sheego inaysan
inaysan geed qoyan aan la jarin, in loo sheego geedaha naftigoodu in la beero. Those all marka la isku daro waxay qayb weyn ka qaadanayaan in ay dadku ay diyaar u noqdaan wacyigelintu gaarto. Istaaqadka ku jira halow dhageystay magacaaga iyo halkaad joogtid. Aadan soo dhawow garasho wadaa kusoo dhawow waxyaala aad ama ka faa'iday ama ka fahamtay iyo su'aalaha haddii aad qabtid. dhegeystayaas aad u mahadsan yahay su'aashaas waa u gudbinaynaa kusoo dhawow. Waa mahadsan yahay aadan dhegeystaha waa beri naga soo wacay. Waxaan u malaynaa dhegeystuhu aad wuxuu uga hadlay muhiimadda ay leedahay in wada shaqeeyo iyo labada wasaaradood ee arrimaha gudahoon aniga ka tirsanahay iyo wasaaradda amniga. Su-aashiisa waxay ahayd haddaanan qaldanayn labada wasaaradood wasiiro ma lahan oo wasiiradoodii waa maqan yihiin, marka siday ay shaqooyinkii mahabacsanaan shaqooyinkii ma ku keeni kartaa? Haddaanan qaldanayn su-aashiisina saaseeda umaleyna dhegeysta. Waxaan rabaa inaan u sheego wasaaraduhu waxaa inta badan waa wasaaradahaas oo kale waxay leeyihiin wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle iyo wasiir iyo agaasime iyo shaqaale kale oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan shaqooyinka wasaaradaha ama shaqooyinka dowligaana dadka qabta oo sida joogtada u qabto. Waxaa ugu badan dadka xirfadlayaasha leera ama dadka technicalka oo sida aniga iyo dadka iga hooseeyo kala ah oo qaybta farsamada ah. Markay siyaasad tagtana wasiiradii kolley wasiiro waa loo soo magacaabi doonaa. Waana dee wax siyaasado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda laga rabaa inay, laakiin anagu waxaan aaminsannahay habacsanaan kuma keenayso inay shaqooyinkii wasaaraduhu socdaan, waayo marka horeba dadka shaqooyinka waday oo shaqooyinka taabo gelinayay
dadka oo farsamo yaqaanada oo technicalka waaye iyo shacabku iskaashade marka waxaan rajaynaynaa inaysan saameyn badan ugu yaalanin hadde keenista wasiiradana dawladda iyo madaxweynaha u xilsaar Suleyman aad u mahadsan tahay dhageystayaasha oo hal iyo laba qofkii qadka soo gala waa siinaynaa barnaamijka naga dhageysanayna waa garasho wadaag oo aan marayno qaybtii gabangabada barnaamijkan kan xiga oo taxana 14aad oo aan sanadkan kusoo gabangabay doono waxaad ku maqli doontaan codad dadkii ka qayb galay barnaamijyadii hore iyo aragtiyadii hore aad ku dhageysan doontaan wuxuuna bixi doonaa 2 toddobaad kadib haddii Ilaahay idmo barnaamijkaas waxaan rajaynaynaa inaan sanadka kusoo gabangabayna haddii Ilaahay idmo oo taxanaha 14aad garasho wadaag waxyaala meelaha aad kala socod kartaan waxaa kamid ah boggeeda Facebook facebook.com/garashowadaag taariikhdu maanta waa 9-kii bishii 12aad 2022 oo ku beegan khamiis waxaan rajaynaynaa bari oo jimcaha inaad barnaamijka ka dhageysan doontaan idaacadaha radio hayaan magaalada Gaalkacyo radio Dhuusamareeb magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo radio codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado iyadoo ku celisa ayaad bari oo jimcaha ka dhageysan doontaan taxanaheena barnaamijka intaan barnaamijkan iyo mid kale aan ku kulmi doono barnaamijka waxaa idin xariirinaya anigoo ah Maxamed Dagacade waxaa idin soo saaray Miir Mubashir Cabaas dhageystaha u dambeeyay oo hadda qadka soo galay aan uga faa'iideyno dhageystee magacaaga halka joogtid Cabdi Nasir Aadan Beere ciyaalka Qamleeshe waan hadii aan horay u socdo dhammaantiin waan ina salaamayaa danaanta islaamka 14,000 baan ina ku salaamayaa masiib gelaya anugu waxaan ka hadlayaa ogaadyaha hadda fadhiya barnaamijka horta soomaalidu afka waxay ka sheegtaa wax qurux badan xilliyadan dambe oo hadda dhowr sanaa intii aan joognay wax qurux badan soomaalidu afka way ka sheegtaa laakiin dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo isdhexgalkeeda lama arko isla xisaabtanna weli maanan arag degmooyinka waqooyiga ee Galmudug haddii aan nahay horayga waxaa hadda uga hadlay aadan nin la dhaho su-aashaydu kama dheera waxaanan jeclahay anugu soomaalinimada midnimada wada jirka baan aad iyo aad u jeclahay qofki qof soomaaliya dhibaateeyana waa nimcah qofki dhulka dhibaateeya waa nimcah qofki hadal xun oo reer hebel a waa nimcah deshegmayo ilaahay baa idaalacanaya qof walbabana quruuftiisa kolay taariikh nololeedkiis iyo wixii ula yimaado bay raacayaan marka waxaan jeclahay wasiirka arrimaha gudaha wuu maqan yahay wasiirkii nabadgelyada asagana sidoo kale waxaad moodaa Galmudug inay rog iyo jeeri uu isku xiran yahay rog iyo jeerina ay u bannaan tahay waxaana fiican in laga dhabeeyo qofku ficilka afka u kaga hadlo inuu leeyahay waxqabadkeeda laakiin ma qurux badna qofku markii mas-uuliyad ulaaco mujtamaca ka dhexeeya waa inuusan seexan hooyan istaagin fariisan dad waxa weeye mas-uuliyad bini-aadan ka dhaxaysa oo xuquuqul aadamiya buu raacay waana lala xisaabtami doonaa aakhira iyo adduunkaba xogayaha marka waxaan leeyahay iyo intay dhegaysanaysa oo mas-uuliyaddu saaran tahay oo Galmudug ilaahay in baan idinku dhaarshaye sida aad xilka u qaadeen iyo wixii laynii idmaday qof walba u qabo ku dhaqaaq adugu aakharo daada ilaali
نمو يا من نمونا خشته جدا معانا خشته وزيقاء الوطن نمانا اللي تجره حوض هيها عروب إدى صليعي سيد مطعي اللي تجده ايو وحيارها بين بين تاهوها أبا دانك يصوره وعلى خير الدونة قبول بعبك الله قشانيا أنا هنا وناسينيا لامياء لينيد السياء إذا حكالك برشادة مركي لقى عبره وإن لقى قبيه وحيا لها عاص وعلينا كراح الشاب طبي دونة آخرية يلون كبا كل القفو والبابا التاريخ نولوليك يسبع الراعية أنفع تقدمك وحبما عن وصولبو وصوماليو وحاقبت لكشان ولالكا دريسكا إلى نبتك لسيد ولادنا الضبكا يبرشادة كلاشاكا يسيد وانت صوماليان نحكي لسان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad buu maasan yahay dhageystayaasha u dambeeyay barnaamijkeena garasho wadaagta xanaas 13aad oo nagu hadlaynay kaabayaasha nabadda waxa marti noogu ahaa Suleyman Cabdullaahi Xasan xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisinta dawlad goboleedka Galmudug intaan barnaamij kale ku kulmi doono waa aniga oo ah Maxamed Dhagacade iyo sidaas iyo nabadgelyo dad iyo hawl aan garashada wadaagno